wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadoo ka duuleysa siyaasadda ka hortagga iyo dabargoynta cudurrada faafa kaashanaysana hay-adda UNICEF waxay ka fulinayaan markii tobnaad ololaha tallaalka ka hortagga caabuqa coronavirus kaasoo socon doona muddo 15 bisha ah oo ka bilaabma 20-ka bisha August ilaa 5-ka bisha September 2020 ee sannadkan aynu ku jirno. Ololaha lagaga hortagayo caabuqa coronavirus waxa uu ka bilaabmayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qof kasta oo jooga Soomaaliland kana weyn da'da 18 waxa waajib ku ah inuu qaato tallaalka COVID-19. Tallaalada ayaa Soomaaliland imanaya iyagoo xidhma xidhma ah. Tallaalka imanaya waa uu xadidnaan doonaa sidaa darteed ha ka habsaamin ee qaado markaaga. Dhammaan noocyada tallaalka ee dalka imanaya waxa ansixiyay hay'adda caafimaadka adduunka, waxayna kaa ilaalin karaan inaad khatar u gasho ama u dhimato cudurka halista ah. Tallaalka COVID-19 waxaa ka faa'iidaysanaya dhammaan dadkii hore u qaatay markii koowaad ee u harsanayd markii labaad, iyo dadkan hore u qaadan ee hadda u tahay markii koowaad. Tallaalka COVID-19 way qaadan karaan dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda, jeeni wareenka, infekshanka beerka iyo kelyaha, waana dadka u nugul inay halis u galaan cudurkan dilaaga ah. Xasuusnow inaad qaadato inta jeer ee la rabo in tallaalka la qaato ee saxda ah ee ay kugula talinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Tallaalka ayaa loo qaybinayaa xarumaha caafimaadka guud ahaan dalka, waana lacag la'aan. Fadlan ka doono xarunta caafimaad ee kugu dhow ama macluumaad dheeri ah ka raadi deegaanka. Haddii aad qabto wax su'aala, fadlan la xidhiidh lambarka kaaban ee 988 ama la hadal xarunta kuugu dhow ee bixisa adeeg caafimaad. Gacmahaaga si joogto ah u dhaq, xidho afka iyo sanka, ugu yaraan masaafo 2 mitir u jirso dadka kale. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland.